waa xalaqadii labaad oo ahayd duco laga akhristo isha ama duco lagu akhriya qofka markay ilku dhacdo. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah inay joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalmo ka hor waxaa idiinla wadaagay xadiid nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, xadiidkaasoo ah Jibriil nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu u yimid uu ku yiri miyaad xanuunsanaysaa, uu haa ku yiri, kadibna uu adkaar ku akriyay. Adkaartaas kilib horey ku jirta, qofkii raba inuu dhegeysta ha dhegeysta, insha allah linkigana waa soo raacin doona. Intaan ducada idiinla wadaago, waxaan rabaa inaan idiin sheego xadiidkan nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo isha iyo qatarteeda kuu sheegaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, alcaynu xaq, isha waa xaq. Hadday jiraan wax qadarka ka hormarayo, qadarka ilaahay wax ka hormari lahaya hadday jiraan, waxay noqon lahayd isha. taas waxay ku tusisaa isha inay qatar tahay. bal nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid kale, uu yidhi, isha geelka waxay gelisaa digsiga gelisaa. macnaheeda geelka oo weyn waxaa isha markay ku dhacdo inay tuurtaa laga yaabaa, buurtana way burburisaa, ibni aadankana qabriyay gelisaa. laakiin alxamdulilah nebigeena sala allahu calayhi wasalam cidlanaagama tegin. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo soo dejiyey diin dhammaystiran. duco waxaa jirta lagu akhriya qofka isha hayso. ducadaana Jibriil ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ku akhriyey. haddaba ducada maxay? xadiidkana waxaa wariyey imaam muslim. caaisha ayuu ka wariyey. caaisha radia allahu canha waxay leedahay, Jibriil nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaan jiray markuu xanuunsado, kadibna wuxuu ku akhrin jiray dikrigan ama ducada, bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika wamin shari xaasidin idaa xasad wamin shari kulli dii cayn. haddaba ducadan aadka u qiimaha badan macnaheeda aan ogaano. bismi illaahi yubriika, magaca ilaahay, wax walba magaca ilaaha lagu bilaabaa, magaca ilaahay ayaan ku weydiiyey, magaca ilaahay ha kuugu caafiyo. tii hore haddaa xasuusataan waxayd bismillaahi urqiika ay ahayd, laakiin tan wuxuu leeyay bismillaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika. dhib walba wuxuu raba ha noqdo dhibka, xanuun ha noqdo, sixir ha noqdo, il ha noqdo, wax allaala dhib walbo jismigaaga haayo ama ruuxaaga haayo. jirro qaarkood waxaa leeyahay korkay ku dhacdaa, maqaaraa kaa fiicnay, dhiigaa kaa yimid korka waay, jirro qaarkoodna ruuxeedana ku dhacdaa. wax walba ha noqoto, min kulli daa'in, wax walboo ku dhibaayo allah kaa caafi. waxaan kaloo kaa magangelinaa min shari xaasidin idaa xasad, xaasid walba, fiiri xaasidka meel walba wuu kusoo noqnoqona, iyo wa min shari kulli dii cayn, iyo qof walbo il xun. dadka isku ilma ahan, qaar waxaa jirta ishooda musiibata saantii kuu fiiraan dhulka kugu tuuraayo ayaa jirta. waxaan kaloo kaa magangelinaa qof walbo il xun. qaybta u dambeyso ah, wa min shari kulli dii cayn, culummada waxay dhahaan cadf khaas calalcaam waay, si gooniya loo sheegay. sababta ma taqaanaa? qof walbo oo illeh waa xaasid waaye. qofka xaasid qaar waxay dadka haduu xaasid waxaa leya inaysan ilkii aan si kale ay wax ka tahay oo ku xasdaayo ciil ku haaya, laakiin qofku ilay haddaa aragtid waa xaasid waay. laakiin dadka fiiri xaasidka iyo qofka isha leh, qofka isha leha kasii xun qofka xaasidka ah, laana qofka wuxuuba kuu ilay wuu ku xasdooyayba. laakiin dadka xaasidiinta qaarkoodo xaasid oo xura in nicmadan kaa tagta laakiin ilma laha. ugu dambeyntii walaalayaal, ilaahay subxaanahu watacaala ha naga ilaaliyay isha iyo wax kastoo xun. waxaan kaa rabaa ducadan iyo tii horeba inaa xifdisid oo qof xanuunsan haddaa aragtid ama faamilkaaga ama adiga ama qof muslim aad ku akhrisid walaalaha kalena aa usii gudbisid. ducada hal mar kalean ku soo celinaa, si tartiibna uu akhrinaa, hala xifdiyo hana la gudbi, hala bar walaalaha kale hala bar. bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika wamin shari xaasidin idaa xasad wamin shari kulli dii cayn. mar kalean ku celina, bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika
ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين حفظي ولا لها كرن أسي قدبي جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.